بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانت ان شاء الله وان قادم دونا كريفاسكولار فو اما هارت فيلر يان برن دونا هدو عالدمو وابحي هارت فيلر. هارت فيلر وامرك معناها ودنه بين آدمك شقه دي للروي وهايجينو ديك بحيو اما ديك قد بيو و اوودي وايو وسين واي جيركا مركه دي ودنها لبدا دينا وشقين واي اوتوماتيكا لو معناها سا اوغنا ودنها وحولا سو ماهين رايد اي لفت اي ولا تمام هدي ميت كميت اه وستوب جرو تشارو كلفتي هدو ستوب جرو لفتي هارتي فيلر يا وبيننا هدي رايد كو ستوب جرو وشقدو غدن واينه رايد هارتي فيلر يا لنا اوكي لكن كورم بلبض بهدي هالمر ستوب جرو وين هم بحين دونا كونجستيف هارت فيلر يا لنا وما حمرك كونجستيف هارت فيلر وهنقول غير حنا مركا وامرك ان ابيليتي اكو ايمادو ابو دري اكو تيمادو اوف ذا هارت ونيه ما حدا عاي مرك سي مركا جنريت و اسميو كانو سفيشنت كاريك اوتبوت ليك ونيه كسو بحا ان سو بري كاريك اوتبوت تحسو ساميقو ها الى سدح ادين تنيا قفل بوشيك مسكح هذا كشغيسي 1 2 3 هدي اد هذي وحو اها about 5 liter هذا التري هو سحن ده سو كاريك اوتبوت محلين هاي و بر مينت ودنها دي كسو بحو around 5 to 6 اذا وحلين تا ويت قفك دمار قفك ايلين يا دمار كاريك اوتبوت كيسو بطنع مركو حلين اكون جستي فهرتي رح نقوي حين او مركو اوز ابوذي واي ودنها هنا انو كانو اما او سمايو اما او سوتورو كاريك اوتبوت كيشن تليتر اها جيرك كوفيدن او كوفيلنا هدي لوايو صوبتن اي تهي ويستا سمعناها باهيد جيرت اي تهي to meet انو لكل مجيرك the metabolic demands of the body باهيد جيرك كجيرت اي متابوليزم كا because دي متابوليزم لشيو و ديفشيت مركي ديفشيت لسمينا معنا ديفشيت كما هلا تي علاشيا معنا بحال روا وحيابيه قديهين كجيرت سالو كالي كلوكوسو كلا هستاني glucose ee laga soo saaray ATP sidoo kale tii sax chemistry ee ku soo dhigay soo hadii aan u baahan aniga marka glucose inaan ATP ka dhigo waxa muhiimka u baahan waa oxygen soo hadii qofka uu dhig fiican wadniisa ka soo bixi waa macnaheedu waxa kale inta oxygen yar ayaa ka soo baxday ayaa leena taas waa marka hadii jirka uu la kulmi waayo metabolic demand of the body jirka baahidiisa wuxuu u baahnaa uu dheefshiid ku sameeyo lahaa oo selvi ah oo ku shiidan lahaa waxyaabaha jirka ku jiray automatically waxa uu bixinayaa congestive heart failure soo uga marka waa it is syndrome marka laga hadlayo congestive heart failure ama diagnosis waa ma ahan cudur specific ee ma because congestive heart failure qofka macna soo socda congestive heart failure kuma dhaco waxa khasab yahay hadaa inuu qabay tusaale hypertension inuu qabay oo isku fiirsaday then heart failure isku bedelay ama ischemic heart disease inuu qabay ischemic heart disease oo kale sida angina oo kale inuu qabay myocardial infarction inuu qabay dan kadibna la jaabeen waa kadib congestive isku bedelay sheekadu waa taas ya not a specific disease marka cudur qaas ah ma heart failure marka waxa la leenahay wuxuu noqonaa final manifestation adent u dambeeso ee laga helo most common cardiac disease cudurada badan oo wadnaha ku dhaca sida hypertension qof qaba saxad in shiga oo kale am qof qaba cardiomyopathy qof hadaay murqihi ka xanuunsanaa wadnaha sida qabay macnaha hypertrophy oo kale wadnihii macnaha murqihiisu adkaadaan oo wadnihiisu isku hay isku haydana heart failure uu noqdo ama dilated cardiomyopathy inuu noqdo ama macnaha inuu wadnihii haday kala balaartiyo aad u kala baxay weynaaday inuu dilated noqday ama constrictive ilayhin oo inuu adkaado derbiga intaas ayuu ku iman karaa intaas marka xalay isku raa cardiomyopathy insha Allah waan soo socdaa oo qaadan doonaa marka congestive heart failure badanaa waxa leenahay waxa saameynta ugu badan uu gaaro waa left heart failure waa right left marka la fiiri saameynta ugu xun waa left heart failure badanaana attribute kiisu waxa leenahay waa left heart failure meeshu ka bilaawdaa si kastaba noqotee qof qaba left iyo right heart failure badanaa waxa leenahay wasla dhaca hadaan maqashid qofa wuxuu qabaa macnaha right heart failure qaba hadaan maqashid xaalada hadaaya waxaa sababay left heart failure inaan fahmisa hartiga waa kana qofka hadda intuu ka xanuunsaday left uu ka xanuunsaday
laftiga hadii la daaweyn waayo wuxuu saameynaa right-ku saameynaa. Taas marka waxaa leenahay left heart failure ayaa dhalaya, right heart failure ayaa dhalaya leenahay. Marka waxaa leenahay heart failure si ku ogaanina fanningis maxaa marka aqligaaga inaa isticmaashid. Waxaa rabnaa qofka ku waxaan weydiinaynaa exercise tolerance, gabaran bal qofka ma socon karaa, ma boodi karaa, hadii bahasha mashiinka kale orod kala saaro ma ku ordi karaa, jaranjaro ma kori karaa. Qofka waxaan fiirinaa marka exercise tolerance-giisa. Taas waa marka waxaa kusoo baxay exercise intolerance ku soo baxay markaas. In meel waa maxay qofkii jaranjarada ma kori karo, qofkii ma socon karo, qofkii birti orodka ma kori karo. Haye maxaa kaloo imaanaya fatigue, qofkii waa iska daalan yahay, 90 waa qofka dhacsano, iska daalan, iska yaala. Shortness of breathing, sob waxaa la soo gaabiya marka clean la joogo. Shortness of breathing, Allah minna waa maxay neefsashada ku adkaanays qofka. Shortness of breathing, neefta ku adkaanays. Pulmonary arrest wuxuu yeelanaa markii la dhageysto sambabaha oo kale qurro, because maxaa ku jiro biyo, water ama fluid ayaa ku jiro. Wuxuu kaloo yeelanaa marka brevellar edema, lugaha iyo bar ayaa ka gala. Iska ogtiin qof heart failure doon noqdo oo qof lethargic ah oo fatigue iska daaran, aan socon karin, exercise aan sameyn karin, oo suuq aan aadi karin. Neefti ku dhageyso jiifka, hadda qof markuu jiifana habeenka wuxuu u baahan yahay 3 barkin oo kale hoos in laga geliyo. Lugihii waxaa ku arkaysaa bar, sambabihii qayliya ka yeelayso marka stethoscope aad qaadatid, maxaa yeelay fluida ku jiro. Sasa leeda pulmonary arrest waa maxay? Because there is a fluid presence in the lungs ayaa leeda. Okay, pathophysiology kan calaam su'aal saarta haddii waxbarasho aad rabtaan. Yaa this is the best canal raa inaa si fiican u barta, because waa sida wax ay ku dhacayaan. Haddaad fahantid sida wax ku dhacayeen, inaa wax daaweysid easy waa ku fududaa. Okay, let's get started. Marka meesha aan ka travel garowno, waxaa leenahay haddii lacala oo heart failure imaado maxaa imaanaya qodobku wara, waxaa leenahay left ventricle contractility is low ayuu noqonaa calaamadaas fiiro sana waa maxay. Because low left ventricle contractility macnaheedu contraction ma sameynayo, maxaa la yiraahdaa left ventricle-ka. Left ventricle-ka hadduu contraction sameeyo macnaheedu waxay ka dhigan tahay dhiig badan baxay, dhiig badan meesha ma ka baxay. Maxaa leenahay marka waxa dhacayo low cardiac output, wadnaha dhiig ka baxa asina maxaa ku dhici doono low wuu yaraanayaa. Haddii wadnaha dhiig ka baxa uu yaraado maxaa dhacaya, laba qodob ay baanayaan. Qodob kuwaad waxaa waaye in sare loo qaado, in la kacsho sympathetic activation, minaa waa maxay sympathetic? Markaa leena waa maxay autonomic nerve system, waa nerfihi jirka la kacna activation uu sameeyo. Qodob waa qodobka labaad, kiridii dhiiga gaara ayaa yaraanay soomaa, waxaa la kicin doonaa marka renin angiotensin aldosterone system oo la yiraahdo marka la soo gaabsho RAS ayaa la soo gaabiya. Waa renin angiotensin aldosterone system ayaa la kicinaya. Oo maxay tahay? Because jirki waxaa yaraaday biyihii soomaa, oo waxaan u baahanaa marka annaga in biyihii jirka la badiyo fluidka, macnaa biyihi marka kulada waa fluid waxaan ka wada. So fluidsan ku badinayna waxaan ku badin karnaa in kilid aan ka soo celinno waterkii ama fluidkii kilid haddaa ka bixi lahaa kaadi laga dhigi lahaa, plus aan soo celinno sodium t cusbadii jirkiina soo celinno, si markaasi jirki macnaha fluidkiisu u bato. Waa qodob. Qodobka labaad, markii uu macnaha cardiac output-ku uu yaraado oo xididihii macnaha dhiig yar ay gaaraan, waxaa sare u kacaa in la kacsho sympathetic activation. Sympathetic activation markii la kiciyo, waxaa la amrayaa marka left ventricular contractility in high laga dhigo oo la badiyo macnaha. Taas waa marka si loo helo dhiig badan mujeedo sympathetic, maxaa loo kiciyay sida wadnaha leftiga dhiig badan uu u tuuro. Xaajirniin usoo laaba marka renin angiotensin aldosterone system markay sare u kacay in lasoo deeyo kiida laga soo deynayay, so process dheer uu mariya, renin la soo deynaya, angiotensin liver ku yaala, angiotensinogen soo angiotensin 1 ka dhigaya, kadib waxaa la geynaa lungiska. Lungiska markii la geeyo waxaa loo bedelaya angiotensin 2, oo meesha waxaa diyaar ku ah enzyme la yiraahdo angiotensin converting enzyme oo laga helo lungiska, oo daaweyn qaar ay ku shaqeeyaan insha Allah asigana ma baran doonaa. So pharmacology waxaan filaa in cashirka uu noogu wax ugu soo idin sheegay cashiro. Marka normal case aan barno physiology, anatomy aan barno, embryology, pathology cudurka ku xijineynay, tan pharmacology ya keenin wixii oo dhan waxa idin dhaawa iskor saaraya. Saasaan ku soconayna insha Allah. So pharmacology geena noogu hore insha Allah waxa noqon doona daawooyinka lagu daaweeyo heart failure oo ah cashirka xiga insha Allah. Renin soo laaba marka renin marka la soo daayo, waxa leena renin shaqadeedu waxay tahay marka la sameeyo oo in al-ultim la soo diyo aldosterone oo laga soo deeyo. Marka aldosterone waxa soo deynaa angiotensin 2,
هدي ربطة إنا إذن شرحو هالمر سي أردن كبارينا وإذن شرحيا بحالينا هاي كليدا for example this is كليديو قالك سوغاد نيتا كليدا مركي بيه وكو يرادو حيسو دينيسا أم فلوت وكو يرادو رنين هيسو دينيسا رنين مركي لسو دي ليكو كسو سفريسا بحاوي مانيسا مركي ليفرك ليفرك وماني ليفرك وحد دياركو واه مادل يرادو angiotensinogen soo marka angiotensinogen isku soo gaabso waxa loo bedelayaa marka angiotensin 1 ayaa loo bedelayaa oo bedelay renin ayaa loo bedelayaa lena action kan waxa loo baahan yahay renin angiotensin 1 waa la soo deynayaa seena marka la soo deeyo wuxuu iimaanayaa marka wuxuu iimaanayaa dualinmo langisku iimaanayaa langisku markuu iimaado angiotensin 1 haysan soo maaha 1 waxa loo sii bedelayaa marka angiotensin gene تو ايلو بدلايا ياو بدلايا ACHO احمنا angiotensin convertase enzyme ACE ارانيا و angiotensin convertase enzyme ايه ماشي تيار قوغة مركا angiotensin 2 مركا لسود دي angiotensin 2 ليگا يو سورا حيا وحو ايمان دونا مركا adrenal gland adrenal gland او لغيه لأ مركا كيلي دي كور كيدا سو مركا كان مركا او لقل angiotensin 2 اوتوماتيكا لو حسود دي مركا aldosterone ما يدل لهاي الدسترون الدسترون way soo baxaysa kilida iimaane kilida markay imaadana laba shaqo ay ku qabaneysa mid koowaad waa marka sodium inay soo celiso mar hadii sodium ay soo laabatana waxa leena water asaa soo raacayo soo marka sodium and water retention asaa soo ku dhaca soo marka maxaa badanaa dhigeena fluid is soo badanaa because cusba ku soo laabatama waa ogtiin in kaba waa taqaanin soo jirka hadii sodium soo laabato fluid badanaa soo baxayo automatically hoosaas ay u dhacaysa marka faa'iidada ku jirto marka waa laba qodob qodobna waa normal physiology gan iyo pathology gan barta qodobna waa pharmacology hadduu ku baran doona waa dhaw waxa idin baraya daawooyinka marka oo xira angiotensin 2 oo kale xiro ACE enzyme kale yiraahdo angiotensin maaya waa enzyme ku bedela 1 2 bedelay oo yiraahdo marka angiotensin converting enzyme daawooyin xira jiro daawooyin waxa jira marka xiraayo angiotensin ka activities xididaha badanaa inta uusan adrenal gaarin xididaha naftirkooda wuxuu ku sameeyaa marka vaso constriction ayuu ku sameeyaa xididaha micnaha hormoonkan wuxuu xiraa oo wuxuu sameeyaa contraction si pressure sare u kaco daaweyn xiraa jiro aldosterone daaweyn xiraa jiro renin daaweyn xiraa jiro marka waxyaabahaas oo dhan markaa baranayna waxa khasab ah inaa qodobka wax ka fahansantay insha Allah okay nisoo celiya marka Allah sadex waxaan fahannay renin in shaqadeedu u qabsanayso den waxay noo sameeyaan sodium iyo water reabsorption dib u soo celinaysa okay hadii marka sodium iyo water li soo celiyo taas maxay keenaysa waxa la nahay waxa sar u kaca systemic venous pressure and blood load because bi badan la soo celiyo cus badan la soo celiyo waxa badanaa marka venous pressure ki pressure ki xididka vein ka ayaa badanaayo iyo blood load ko aha in la soo kordhiyo eh dhiiga wadnaha soo galayso blood load sameeyeen blood load waxa la digo wadnaha soo galay la dalaq wadigo wadnaha soo galay birloodka ya badanaa because fluid badan la soo celiyo taas faa'iido ku jirto xitaa marka waxa saar u kici doono he kaariga output fida hada fiiri dibka neys muxuu aada dib u laabana fiiri intoo kale 1c 1 hadaan c because waxa yara kaariga output ka shaqadaan markay dhacday labadan shaqo kor iyo hoos markay dhacaan automatically commentiga wuxuu soo dhamaaday in sar loo qaado fiiri kaadiga output dibaatadan is tala xalnuya laakiin wax fiican ma markaad fiirisid waxa loo baahan yahay jirka in si nidaam kale uu ku xaliyo hadii kale barra imaana waxyaabaha keena qofka inuu bar noocan oo kale waa qodob qodobka kale aan imaad oo qaybta hoose ah isla left ventricular contractility markuu loo noqdo pulmonary venous ki fiiri veinka oo wadnaha oo la rabo inuu dhiig ku soo shubo ventricle-ka weliba maxaa yiraahdaa right atrium ku left atrium inuu ku soo shubo ku fiiri sama wadnaha soo ma left atrium inuu soo shubo dan waxa la rabaa left ventricle lagu shubo soo ma hadii ninkan pressure kiis uu dhaco inta dhiig badan kama imaana dhiigii dib u laabana sambuu ku laabana maxaa dhaca marka pulmonary venous congestion hadii pulmonary qam uu xirmaayaan oo dhiig badan fadhiisanaayo ama fluid badan fadhiisanaayo taasi waxay keenaysaa marka degrees inuu ku dhaco right ventricle output because hadii ba sababki la baneynayni right ventricle dhiig ugu dib ugu soo celin kara may ima soo celin karo waa qodob qodobka kalena waxa imaanayo toos pulmonary edema in sababaha PO ay galaan
هدي مركي رايت فنتركل بيجي وودنها جيم وايو عشان الدب وعلنا جيركو كعلنا محيمانا مركا بريفرال ايدي محيمانا يا ما قضب قضب كلاه ان فينوس ريتينك هاي نغضو فينوس بريشر هاي نغضن ايغن وحيكين يسا اسلا بريفرال ايدي وايدي شيء تهدا ايدي انداها وادي معنا سوديوم يوتر بدن لسوع اليو وفقو وابرا ومحو لي معنا بريفرال ايدي ما بلنر ايدي ما ايو لي مانيا سو بلنر ايدي ما سنبب مركو بيه قلو بريفرال نو مركو وقال مركو حالينا هاي لويهي مركب بدنا قضب كهذا مركب كوع اللي إنه نجو أنت هذا أن شرحين اللي دب أنا والله من حالنا stimulation of renin production يا دعاء سان شيء رنين السودين أسمع so sympathetic activation nervous system أيها نفس الكلام روح stimulation كوسا ميان بيتون receptor اللي يلي هذا وreceptor لايها المركب كليدا بيتون receptor مركب لك عيو وكعيس sympathetic وهذا إذا مش شيء أو تنو مجنوها مكولة دنسة سلس كلايها لو كليدا وحيسان سكرنا أي هل قضب قضب كواد ويا من كليدا بيت one receptor ayarnin kicina hal qodob qodob labaad rininkeenka kicin karo waa maxay macula dansa wuxuu sensigareena lada saliska la yiraado sodium t inay yaraato ee imaalahayd marka glomerular filtration uu sameeyo sodium t macnaha waxa leenahay oo la dhaqi lahaa ama jirka laga bixin lahaa ayaa la sensigareena inay yartahay soo marka digal macnaha jigstra glomerular wa saliska dan sheegayne abarges ilaa isla kilida ayana waxa sensigareeyaan low bb so marka qodobka labaad iyo qodobka saddexaad saddex qodob ay haysana inta ornin lagu kicin karo qodobka labaad waa maxay sympathetic qodobka koowaad waa sympathetic activation in renin la soo diyo beta 1 xageeda number 2 sodium license gare inay ku yartaa macula densa inay ku yartaa iyo digestive glomerular inuu noqdo marka inuu dareemaan dhahe low blood pressure because cardiac output ki wuu yaraa soo ma marka qodobka waa kan awno imaaday waxa leenahay angiotensinogen oo laga helay liverka waxa bedelay renin saas oo sheegney renin angiotensinogen waxa kaliya angiotensin 1 ee kaliya kadib angiotensin enzyme imaanay ama convertase enzyme idin sheeyo sababka laga helay hadii marnika imaadana 1 wuxuu bedelaa idin dhahay 2 ayuu ka dhigaya 2 muxuu noo qabanaya marka 2 so angio soo jeedin angio xidha laga wada ereygan angio waa maxay waa vessel halena wuxuu sameeyna ko vaso construction ah inu saru qaad blood pressure ka idin sheeg haday hal qodob waa angiotensin 2 u sameeyna qodobka labaad waxa idin dhahay adrenal maduulaha wuxuu stimulate gareena aldosterone oo idin soo sheegay taasina wixii keenaysa ah sodium iyo water retention in cusbadii biyaha jirka ku jiray in dib loo soo celisho waa inta hadda aan soo sharxaya si fiican u barta marka waa muhiim inta aan sharxayo calaam su'aal weyn saarta kal ila balo barta angiotensin jin marka xaleenaha asiga angiotensin aan dhahe directly asiga wuxuu u sameeyaa increase blood pressure saa sheegna vaso constriction u sameeyaa mana toos into san gaarin clida adrenal medulla into san gaarin oo san soo fasixin macnaha aldosterone oo soo fasixin xididdihii ayuu wuxuu ku sameeyaa marka vaso constriction oo ah in kadibna blood pressure ka saru u koo xididdihii ayuu mujujinaya in directly na wuxuu sar u kicinaa marka blood pressure so angiotensin aad xarigna direct iyo indirect wuxuu saameynaa blood pressure direct waxa uu dhaana vaso constriction indirect waxa uu expand wuxuu fidinaa intervascular volume wuxuu badinaa macnaha volume ka xididka sidee hadii lagu dhawaan waxa leedahay sodium and water retention ayuu dib u soo celinaa ayaa leenahay okay marka meeshan ku sameeyna marka waxa idin karaa in aad si fiican soo bartaan pathophysiology pathophysiology hadda fahantaan heart failure ka left iyo right ka iyo sida isku saameynayo waa baran doonta marka insha Allah xisad dambe aad u sharxi doona assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh